wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Dr. Cabdi Oo Daahir Cali ayaa si qoto dheer ugu warbixiyay muhiimadda kulankan uu leeyahay bulshada rayidka isla markaana waxa uu la dardaarmay xubnaha tababarka dhameystay. Aqoontu waxa weyn waa tiirka nolosha iyo tiirka horumarka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda hoose iyo kansalada la doortay oo aan qabo in hawl weyn oo culus ay hortaalo. Wax badan ay dalka u qabteen waxna ay dhimayihiin. Maanta aad bay u mahadsantihiin kasoo qaybgalka ay qayb iyaga ka mid halkan inaga soo qayb galeen. Waayo waxa weeyaan waa inay isu og yihiin caalamkana way ka yihiin waa cidda la doortay ee shacabku doortay. Shacabkeennana doortay dumar iyo haween iyo caruur iyo dhallinyaraa doontay si ay inu ugu fuliyaan adeegii aynu u baahnayn ee dalku u baahnaa ee magaalada u baahnaa ee caasimadda u baahnayn. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa ayaa iftiimiyey sida ay muhiim u tahay iskaashiga bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladaha hoose horumarka ay shaqada gaarsiin karto. Luul Aadan Geedi agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sharaxday ujeeddada kulanka looga gol leeyahay iyo doorka weyn ee uu ka qaadanayo in bulshada la horumariyo. Hawsha laga wada hadlayay waxay ahayd sidii adeega ay bulshada dowladaha hoose ay qabtaan inay bulshada kala tashadaan, inay bulshada rag iyo dumarba wax ka weydiiyaan, inay bulshada soo igmatay ee soo dooratay inay adeega ay u qabanayaan, inay baahiyahooda iyo dabagal ku sameeyaan, inay ka jawaabaan hawlihii loo soo igmaday inay qabtaan. Xubno kale oo madasha ka hadlay oo ka mid ah dadkii tababarka qaatay ayaa soo dhaweeyay aqoonta ay barteen iyo sida ay fikradahooda u cabbireen, iyagoo mas-uuliyiintana kula dardaarmay in aqoonta halkan lagu ururiyey lagu dabaqo shaqada ay dowladaha hoose hayaan. Goobtaas ayuu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnaha tababarka dhammaystay.